السلام عليكم سروا صاحبيال ميل كاسود كتوبتين دوني دا فيدا صاحبيال موقال كان مانتا وحان كبردونا برنامج كان عجيب كأه حدبا موقال كان ايا وحا لغا يابا ان او كخيسه بدن ياهي موقالو ان سو ودنا ان مدة بل موقال كان مخو كسابسن ياهي موقال كان وخو كسابسن ياهي تليفونكا ايا وحا غلينا جاجركا جاجركا مرا غلشو تليفونكا هادا دب ايا كوجيرو او وخو مريا 47 جاجركا مرا غلشو ما حدعيو تلافك وور جريد دونا إن أوصل أوبهنن وقت كان إن جاجر لقيت خدابا خاب نوعه أيه أيوة وور جريد يا من إنجليش أقول هلا يا مس عربي أقول هلا ما يروح أقول هلا يا سومالي إنه وضع رجنا وردب خيجب به دب هو رأيي أقول شو ردب خيجب به وريجد دب خي أنا علت كين إن دب خيجب به أوكي وان كان بحشي حقك صاحبيال سي أنا أرجنا بالرمش كان وح أقول شقي يقاب كوش شقينا وديار جرو مقالك أو دمستر hagaag ugu horeen waxa soo galaysa Play Store-ka kugu jira taleefankaaga ama App Store-ka halka sare ee search-ka ee wax laga raadsho ayaad waxa ku qoraysaa battery sound notification kadibna waxa leedahay search-in oo waraadinaysa aniga application-ka horey ayaa u soo dagsaday adiguna soo dagso kadibna waxa leedahay open markay tiraahdo halka sare ee ah calaamada plus-ka ayaad ku dhufanaysaa hagaag halka sare ku dhufatid kadib waxaad ka dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay full battery hagaag halkan ayaa waxaan leeyahay waxaad soo qeylisaa batterigaaga hadiiba oo marka sare maro 38 boqolkiiba 38 oo ka sare maro soo qeyli ayaan leeyahay hoos ayaa u soconaya halkan ay ku qoran tahay file explorer ayaa ku dhufanaya kadibna aniga codka ah wardabka iga bixi dab hore ayaa ugu jiray dabka iga bixi horey ayaa u soo duubtay hadaba si aan u helo codkaas halkaas sare ee serijka ayaa ku dhufanaya kadibna waxaan ku qoraya dabka hagaag waa kana codka ii duubnay oo ahay dabka iga bixi asaga ayaan ku dhufanaya kadibna halkaas sare ee ku qoran tahay calaamada safe-ta safe hadda kuma qoran laakiin calaamada safe-ka ayaa ku sawiran waa halka calaamada ku galiyay ayaad ku dhufanaysaa kadibna waxaan leeyahay okay hagaag hadaba taleefankayga marka dabka gelsho maxaa dhacayo aynu wada aragno war dabkayga bixi dab hore ayaa ugu jiray dabkayga bixi ya wareegada dabkayaana cilad keenina dabkayga bixi baliis dabkayga bixi okay amarkaaga jiro mudane dabka waan ka baxsi waana kuma hasantahay sidaad ay ugu soo wargeliday in uu dabku ugu jiro balse yaa ii xaqiijinay in uu dabku ugu jiro bal markale aan gelsho USB ga dabkayga bixi dab hore ayaa ugu jiray dabkayga bixi wareegada dabkayaana cilad keenina dabkayga bixi baliis dabkayga bixi waan ka baxshay dabka mana ku gali doono sababtoo ah dab ayaa kugu jiro kuma hadsanay taleefankayga sidaad ay ugu soo wargeliday hagaag haddii aad amarku ugu horeysay ugu soo gaar muuqaalka Lexar sina share garay si asxaabadan uga faa'iideystaan wixii su'aalana qaybta hoose ee commentiga inoo soo qoro kuma hadsanid daawashadaada